بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر دواد ايرو تي في ما انتو وحانو دا فرينا برامش عصب وكساب سن هرومركا اي المقالة دا نيروبي قيبت قريها برامش كدا فرينا قيبت قريها وحاجر شركة البضن او صومالي اي داد كلا بيسو مجرى او كدسو قريها اي نيروبي واد عرفتي نيروبي اد بي اقرح بناتي خاصة ان اسلي iyo agagaarkii aad u qorxan badnaatay marka ee balka warranimaatika marka timid isbeddelka ay sameysay ee isli iyo isma ah bismillaahir rahmaanir rahiim runtii aad baan ugu faraxsanahay su'aashaas inaad weydiiso aan horumarka runtii daruuraha gaaray ee bulshada Soomaaliyeed ka gaadhay dalka Kenya guud ahaan horta waa mid runtii qofka ku cusub ay farxad gelinaya aan dadka Soomaaliyeed qaralkii iyo burburkii iyo dhibaatooyinka maskaxda kaga taagnay iyo markay wadankani maadaan arkaan horumarka ka socdo qofka nolosha iyo waxa galisanaya ayay galisa galacsiga wadanka dhan ayu ku baxsan yahay laakiin meesha aanu isleenahay maanta aad bal eegtaan oo aniga aan aad u laan fariiray waa degmada Gaambagunji gaar ahaan xaafadda Islii Islii aanu mar hore ay gudbinaysay runtii soo noqoshadeena hadaan ku soo noqday waxa ila muuqatay yani waxa jaayban ku arkay dadka Soomaaliyeed waxa lagu tilmaamaa dad urin iyo hal abuur leh iyagoo dhiilo iyo dhibaato yani ku dhex jira ayay wax ka dhex murjiraadaan qoomiyadaha ama qoromaha ay la nool yihiin anigu markaas Islii waxaan ku arkay horumar aad u badan dhismaha guriyaha hoteelada wax laga cuno loojinada dhulka la seexdo ganacsatada oo dabaqada kala leh oo dabaqad waliba ay ku ganacsan tahay halka ay joogto ayaan ku arkay wadankan waa gartay waadka waxaad kalood aragtay guriyo dhaadheer oo aad u dhisan oo deegaan loogu talagalay iyo kuwo cusub hadda la soo bilaabay iyo kuwo dhex maray iyo kuwo la dhisay in badina wuxuu badiyan in la iibsado in 3 qol 2 qol 4 qol la iibsado in haddaba waxaan kale oo aan ka sheekayn doonaa hadduu leeyahay barnaamijkeena soo socda in guriyaha kuwa u diyaarsan in la tago familiyada iyo caruurta ay degaan in bal aragtidaad aragtay guriyaha qarkood oo ku yaalla Islii qarkood wuxuu dhisay sida box to kale u dhisan yihiin oo waxaad moodaaba in meel family aysan ahayn haddana family caruur ay degeen bal aragtaa ka war horta sida qaalibka ah dhismayaasha caalamiga ah waxaa la qiimeeyaa deegaanka waxaa jira heer ama standard guriyaha loo dhisaa jira guriyuhu qaarna waxay u sameysan yihiin xafiisyo iyo meelo yacni maalintii lagu hawlo lagu fuliyo qaybna waa deegaamo meelaha deeg markaa Islii aan ku arkay waxaad moodaa dhulkii inuu ciriiri yahay labo dadka iyo deegaanka way kala badan yihiin Islii dadka ka badan maadaama dadka ka badan yihiin councilka yani xaafadda Islii oo kale waxay ahayd waxyaabo badan oo hawl ah ama hawl qabad ah in ay dawladda ay sameysay ahayd waxaan maleynayaa in hawsha lagu jiro waxaan arkay guriyo waaweyn oo aad u qurux badan oo runtii aad la anfariirayso indhaha la raacayso laakiin wadooyin aan lahayn marka waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed laftooda si bilicda guriyaha ay u qurux badnaadaan inay ku darsadaan inay wadooyinkan dhisaan waayo quruxda gurigaaga waxaa bilaa waa wadada waxaa kaloo maqan oo Islii ka maqan dhirayn dhir baa maqan dhirta iyo wadada waxay qiimahooda sare u qaadaan deegaanka marka dhiraynti way maqan tahay oo waxaan rajaynayaa inaan inagu lafteena kala hadli doono qaar ganacsada qaar ka mid ah kala hadalnay waa dad dhagal nugul ganacsatada runtii halkaan jooga oo dhageysanaya afkaarta ama ra'yiga lagu soo biirinayo guriyaha qaar waxay leeyihiin waxay u sameysan yihiin ama loo diyaariyey yacni waxa loo yaqaano blokona ama meel yaro dadku ku fiidsadaan ama ay ku sheekaystaan haddana weli yacni waxba maqan waxa maqan aniga waxaan isleeyahay ganacsada way dadaaleen waa kaalintii dowladnimo waayo dowladdu iyada ayaa hagta jaangoynta guryaha iyo qaabka nolosha iyo caafimaadka iyo badqabka dowladda hagta marka waxaan isleeyahay aniga qaybta dowladda maqan laakiin dadka Soomaaliyeed runtii aad bay u dadaaleen hadday tahay qaybta dowladda oo maqan iyo hadday tahay qaybta ganacsiga waxaanu soo wadnaa barnaamijkaas aanu kaga hadli doono horumarka laga gaaray dhinaca dhismaha weliba taawarada waxaad og tahay dowladda Kenya inay ogolaatay ilaa in la dhiso 2020 haddaba tartankii mar horu bilaabmay tartankaas waxaan soo bandhigi doonaa shirkada guryaha dhiso guryaha noocyadooda waxyaabihii ka kooban yihiin imma friendly family miya ma garoomay leeyihiin ma waxyaabo fara badan ayaa ka hadli doonaa
برامج كاس وحنا جدا وحنا جدا لايرو تي في دوان وحا ونلص على وعلي يسحب في أبرونه برامج كاس وصورنا نلص على وحات كلونا جدا وكرت على المرة الربع لايرو تي في دوت كوم أو ويب سايت عصري سلا أو الكوس أو بنجنو وحياه فربضن هذا بقى هؤلاء ما لعنينا برامج كاس وصور برامج عيسلة قيمها قريها سيد اللودي ري إن ما إن ما ما فهم الكل في عين ما جلعس يقول في عين ما الدولة ده وحكم مكان مثل جلعس ده وحكم مكان برامج كده صوب اللي قدرنا أنا ويسوق اللي قدرنا قريب فرق بدل ما يصوب اللي قدرنا دولة إيرادو هذا هو ما ستين